Ra'iisul Wasaaraha Pakistan Imran Khan ayaa booqanaya dalka dariska la ah Iran. Ra'iisul Wasaaraha Pakistan Imran Khan ayaa booqanaya dalka dariska la ah Iran. Ra'iisul Wasaaraha Khan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu dhexdhexaadiye ka noqdo wada hadallada dhexmara Iran iyo Saudiga xilli ay shir shiraayeed si wada jir ah u qabteen magaalada Tehran. Madaxweyne Ruhani ayaa waxa uu sheegay in Pakistan aysan doonayn inay aragto dagaal dhexmara Iran iyo Saudiga. Masar Khan ayaa isku dayay inuu dajiyo xiisadda gobolka gacanka oo muddooyinkii ugu dambeeyay cirka isku sii shareereysay. Saraakiisha dalka Pakistan ayaa waxay sheegayna inay ku loolami doonaan hoggaamiyaha ruuxiga ah ee Iran Ayatollah Ali Khamenei iyo madaxweyne Hassan Rouhani. Masar Khan ayaa sheegay bishii aynu soo dhaafnay in Mareykanka uu ka codsaday inuu dhexdhexaadiye ka noqdo khilaafka Sacuudiga iyo Iran. Waxaana sidoo kale Masar Khan lagu wadaa inuu booqdo toddobaadka soo socda dalka Sacuudiga. Wariyayaasha ayaa sheegay in Pakistan ay xiriir qoto dheer la leedahay labada dalba. Dalka Sacuudiga ayaa waxaa ku nool 2 milyan iyo bar u dhashay dalka Pakistan. Booqashada ra'iisul wasaaraha Pakistan ee Iran ayaa ku soo beegmaysa xilli Iran ay weli baaritaan ku haysa markabay leedahay oo weerar lagu qaaday. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudu Telefishinka Caalamiga Star TV.